واجران waxa la socota Facebook iyo YouTube kaba inay leeyihiin shirkadahaas marka aad isticmaalayso inay iyaga laftigoodu leeyihiin siyaasad kaaga baahan inaad ku xadgudbin oo maxaa ku raahdaa hadaa ku xadgudbo aadan adeegooda isticmaal karin iyo mas'uuliyado gaar oo aniga isaaran kuwaas oo ay ka mid tahay inaan maartay dadka war wanaagsan u soo gudbiyo oo waxyaabo maxaa ku raahdaa dadka kala dilaya ama dhibaato ku aanan u keenin marka مسؤولية وين بأسهرن وأنا أقول صنع مسؤوليته. شنو لكن سيدا أدوكتها شركتها عاد استعمال شبره هذا في الصومال كم هاللان وقت دير أي قادنا يسأل يسوق قبطان وحيابها هوسة أثير هذا نيدك الصومال دول بسنة أنا مفهمين. وهم تاوية لكن مركان برت بلشدة أي دد بدن يجحرين مدة بدن وقت بدن إنجليزي وحكو خصبنا هاي إن إلاليو هدي عن إلاليو ويكل معلوم بالجد ضبط إيمانية taasina waxay keenaysaa in la xiro sidoo kale aakhiradeeda iyo sharafteeda inta adduunyada joogo labadaba inaan ilaaliyo baa waxay ka muhiimsan tahay inaan shirkadaha kale maxaan ku rahaa iyaga iska dhaadhiciyo Shiine Culay aad iyo aad u mahadsan tahay Faiza hadii aan adiga ku imaado sidaad u aragtaa hadalka Shiine wallahi horta Shiine Culay anigu fiidiyoyaal badan isagu leeyahay maan aad u daawan laakiin waxa dhacday fiidiyoyaal ugu dambeeyay oo aan daawaday markaan interest waxaan ku noqday inaan eego bal YouTube ku isticmaalo inaan kan iyo Facebook kiisa saan u arko waxaan la sheegayna run yihiin runtii wax aad u fool xun baan arkay inaan kan uu sameynayo Shiine Culay haduu maqlayo kolley waxa weeye dadku kalena way dad badan oo kalena way arkayaan waxaad u maleysaa markuu social media soo galay inuu ugu talagalay inuu dadka ataagarayo oo kale especially dumarka oo kale yani marka qaar kood dad aragtid waxyaalaha afkiisa ka soo baxaya haddii lagu tarjumi lahaa luqadda ingiriiska oo kale yani wax weyn baa runtii social media iska bedeli lahaa marka Shiine wala jooga waa weydiin doonaa maxaa kamid ah oo adigu go'aatay ama dad badan kale way ogyihiin hadda labadii video I think about waxay ahayd maybe 6 week ama wax ka sii horeeyay kumid ahayd gabadhii fanaanada caanka ahayd Hani UK oo kale uu ku maaratay uu ku cambaareenayo kale wax aad runtii u fool xum oo gabar Soomaaliyeed lagu yiraahdo bay ahayd runtii oo dad badan ay ka naxeen especially markay gabadhu tahay hooyo oo kale marka Shiine Culay runtii waxa weeyaan waa dadka farakutiriska ah ee imikaad u maleeshid inuu social media u isticmaalayo si khaldan degdeg aan ku weydiiyay hadii inta aan Shiine u tagin xuquuq gaar ah miyaad gabdhaha siinaysaa ama dad kale baad ula jeedaa maya waxa weey xuquuq gaar ah ma siinay gabdhaha laakiin waxa weey social media waxa loogu talagalay in laga faa'iideysto benefit badan buu leeyahay social media siyaabo badan baa looga faa'iideysan karaa business ka laga faa'iideysan karaa marka qaabku u socdo laakiin inaan kaas aad buu qadin Shiine Faiza waxa leedahay dhibaato un baad nagu soo kordhisay aflagaado benefit ka ma hayno iyo wax faa'iido leh waxa weeye waa dhici kartaa mararka qaarkood inay hadaladayda ay wax ka khaldamaan BBC sidoo kale taa wax ka khaldami karaan qofku markuu yahay maxaa ku rahaa qof 24 saac hadlaya hadallo khalada way ka iman karaan laakiin anigu waxaan aaminsanahay boqolkiiba 90 waxyaabaha halka la soo fariisto inay yihiin wax sax ah haday dhacdo mararka qaarkood inaan hadallo khalada ama barnaamijyo aan u arkay marka inay khaldan yihiin oo dadka kale dadka waxaan qiimeeyaa falceliska ka bixiyaan aan arko dadku inay ka bixiyeen falcelis ah war halka waa ku siibatay waa ka daba tagaa waxaan ku dadaalaa inaan saxo marka walaashay waxaan u maleynayaa hal video iyo laba video oo aysan iyadu jeclaysan inay soo daawatay boqolaal ama kumaanku video iyo barnaamijyo aan leeyahay meesha ku jira inay soo wada daawataan jeclaan waa gartay waa maasantahay Faiza hadii aan adiga ku imaado adiga waxaad barnaamij baad ka samaysaa Facebook oo guurka ah soo lama oran karo barnaamijkaada dadka hawo gelinaya been ah maadaama uu baraha bulshada yahay hadhowdi ma idinka u garnaqay markii baraha bulshada soo keentaan laba qof waa sax waa runta barnaamijkan horta barnaamijyo kale ka sii horeeyay laakiin barnaamijkan hadda guurdoon runtii oo maxay heeto faa'iido badan iyo miro badan dhalay uu dadkii faa'iido bulshada waxba u faa'iideeyay laakiin hadda now waxaan isbedel keenay in website aan u sameynayno barnaamijkii oo qaabkii hore qaab ka duwan runtii aan rabnay in la sameeyno because website ku xisaalinaya inay dadkii anagana waqtigii uu badnaa aan gelin jirnay barnaamijka inuu naga yaraado website ku xukeenay in dadku iyagu ay isxulanayaan meesha anagu aan xuli jirnay oo kale marka inta anigu hadhow laga yaabay oran lahayn oo Faiza gabadhii aad ugu xidhay ama inankeed ugu xidhay muu noqon sidan u maleynayo maadaama dadkina aanay ku nooleen intooda badan marka u garnaqaya markii hadhowdi isqabtaan labada qof markay noqoto waxa weeyaan guurka sidiisaba markasta dadku si un bay isku bartaan ama
aabaha baa kugu daraya ama adiga baa isbaranaya dibku haduu yimaadana markasta wax weey labada qof bay u dhaxaysaa marka hadii ay noqoto xitaa garnaq anagu inta ugu horeysa aan waxaan ku leeyahay 12 months ka ugu horeeya waan dadkaas waxaan sameeynaa wax dheeraado in luqada Soomaaliga garan ma kelmadda lagu yiraahdo in basically counseling oo kale dadka siino oo kale maadaama dadka isku baranayaan ama qofka laga yaabo Mareykanka joogo gabadhana ma Ingiriiska ugu dambaysan ka weydiiyay dadkan abraha bulshada isugu keentan carruurtana ma la korinaysan carruurta ma korina because ana kuwayga waa korsanayna waa sata aad iyo aad waa sata Shiine hadii aan adiga ku imaado waxa jirta mararka qaarkood oo daliilo badan baa leedin soo jeediyaa oo la yiraahdaa afkiina iyo bogogiinuba waa kireysan yihiin oo waxay u kireysan yihiin ama maamulo gaar ah ama dad gaar ah oo waad ku shaqaysataan inta aad bulshada u soo faa'iido u soo korin lahaydeen waxa weeye eedahaasi waa eeda aan waxba ka jirin weeye anigu de markaan anu iska hadlo dad kaleeto war badan kama hayo laakiin qofku markuu baraha bulshada isticmaalayo wixii fikradiisa ah uu soo gudbiyaa dadku markay fikradahaaga iyo waxyaabaha ka hadlayso aysan la dhacsanayn tusaale ahaan oo kale haday yihiin mid aad dawladda federaalka xukuumadda hadda jirta ku taageerayso waxa laga yaabaa inay markaba ay u qaataan in lacag lagu soo siiyay marka uma malaynayo inay jirto dad lacag ku qaata iyo cid lacag ku bixisaba anigana ma jirto lacag ku qaatay ilaa iyo hadda hay waa gartay Faiza ayadana weydii Faiza baraha bulshada markii guud ahaan la yiraahdo Soomaha meelaha ay fake news ka waxa la yiraahdo wararka oo been abuurka halka ay ku faafaan oo bulshadu si saa'id u qaadato wax aanan sal iyo baar lahayn waxa weyn absolutely waxa weyn horta baraha bulshada waxa weyn waliba gaar ahaan inaga Soomaali hadaan nahay waxa weyn already jahwareer badan iyo dhibaatooyin badan baa soo maray marka qofkii aan aqoon lahayn qof kasta aqoon ma laha qofkii aan aqoon lahayn marka la soo hordhigo sawir khaldan ama news khaldan marka la soo hordhigo dad badan baa rumaysanaya marka waxa laga yaabaa in ay keento dhibaato intii hore already ku jirnay mid ka sii daran matalan ba haday noqoto xagga siyaasadda kale qof baa laga yaabaa inuu soo dhigo soo bandhigo dad matalan ba dhintay oo kale laakiin aanay ahead maybe 2 years ago iyo kala 2 sano ka hor 3 sano ka hor Shiine waxba soo celinaysaa Faiza waxaan weydiinayaa iyada waxay heshay fursad ay barnaamijyadeeda ku soo aragto aniga barnaamijyada ay soo diyaariso fursad uma helin aan soo arko laakiin sida sheegtay waxa jira guur baan ka shaqeeyaa maxaan ku raad dadkaan isu doonaa marka gabdhaha Soomaaliyeed waxa weeye gabdho sharaf la weeye marka Faiza ma gabdha haray dad guur waaye iyo wiilal guur waaye oo fadhiya bay u xiraadaysaa dadka gabdhuhu iyaga dadka soo jiita oo su'aasha Faiza hordhiga bayno su'aal gafa weeyaan mana doonayo inaad ka jawaabto ayadaba hadii aan gabagabada barnaamijka ayaanu ku soo dhownahay waxyaabaha su'aashayna waxa ahayd maxaa halkee u martaan in mas'uuliyadda idinka saaran anshaxa waa maxaa ka saaran adiga markaa baraha bulshada anshaxa waxa ka saaran qofka markuu wax soo gudbinayo sidiisaba horta waxa weeyaan dadka daawanaya waxay garan karaan qofkaas wuxuu soo gudbinayo baa laga fahmi karaa qofkaas inuu yahay wax qof wanaagsan iyo qof kale adigu marka social media isticmaalaysid benefitkeeda u soo gudbi dadka laakiin haddii qofku uu isticmaalo si khaldan inkastoo runtii 80% dad badan oo Soomaaliyeed imika xalay video aan daawaday inkastoo halkan lagu soo bandhigi karo wuxuu ahaa runtii very disappointed buu ahaa videogaas oo ay dad badan runtii daawaday marka eegsid intaas boqolaal kun daawanayeen Faiza intaan Shiine su'aal degdeg aan ku weydiiyo soo lama oran karo dadka baraha bulshada isticmaala ama adeegsada Shiine kale ama adigoo kale in ay dadka siiyaan warbixin aanay ka helin meelaha waaweyn sida BBC ama VOA dadka anagana daawado way ka badan dadka BBC-da daawada ma marka qaarkood marka tagtid view-ga xaqiijin bay u baahan tahay matalan bas ma marka qaarkood baan ku leeyahay maxaa keenaysa dadkii oo u horseedaya dadkii intii badneed isticmaalka social media waxay u horseedeen waxyaalo khaldan ee dadku soo bandhiga marka dadka Soomaalida mataqaana way iska fuduul badan waxay leeyihiin halkaas waxa laga sameeyay Shiine su'aasha ugu dambaysa hadii aan ku weydiiyo maxaa faa'iido ah oo aad dadku soo gudbisaa waxaan soo gudbinaa dadka de warar saa sheegaysoba xasaasiya oo BBC-da iyo VOA-da iyo idaacadaha kale aysan ku dhiiranayn inay soo gudbiyaan iyo kuwa ay waqti u waayeen oo kaleeto waqti badan baan haysanaa walaashay Faiza waxaan weydiinayaa su'aasha waxa weeye gabdhaha berigi hore marka iyo wiilasha la siinayo Sooriyo iyo yarad baa laga qaadan jiray dadka isu hesho Sooriyada iyo yaradka meelaha ka qaad intaas weydiila su'aalaad fiican buu weydiiyay horta waxa weyn Sooriyada iyo dhalinyarada hadda imka jooga ama dadka hadda iskuursanaya wax badan baa iska bedelay guurkii markii hore inkastoo inagu aan nahay dad muslimiin marka anagu labada qof markay isfahmaan haday Sooriya ay yani wixii ay ku heshiinayaan haduu inanku ka bixinayo intii Sooriya familkeedii dadkeeda iskala anagu shaqadeeda ma